سود واد داو ضيال قضبضا داون دون تان وحا كمدا مامولك سومالي لان او دقدقاق عيدا عاو كبلا باي دولاتك اوغ يقراد عبداللهي قراد سليبان او اوغد يي موسى بيحي ان او ويرر كالسو قادو ونا حقيجيي ان دادك رير اساسي خاتمو اي دون ايان نباد جليو ان اي كلان نولادان مامولادا درسك الله تركينا المكاين نهل كان نهاي اسكوستانية واحبا دي نقا دحيا هاي اسكت دايين دار فنانتو هجوغين بريوهود بريوهود هاي اسكت شوغين برعان نار هبنين لقبو هرقيسان نار هبنين لقبو بربران نار هبنين لقبو وهاي قريه ان نباد كتشوغا وشيطان كان اسكت نارو داد اسلام النقطة قراد كقود اساسي قاتمو قراد جامع قراد علي او لغو باقي ان او فراها كلبحو ارنتا قبل كاوضل او كو اكادو قبل دا اساسي قاتمو اي حلبان احمد خليف او اشيغي قراد جامع ان او كو تاغير سنا مركي هوري هل جن كي اساسي قاتمو بلسي هادل كي كسو بحي اي قبل كاوضل انو كو تاغير سنين قضبضا اي قار كلي او فافاسن اي داون دونتان داو ده دياد كو عصوب تهي چنل كان سبسكرايب سار موقال كان لايك سار سي ساحي ببضنو اوغارو وانا مهسن تهين اينو كو بلون اي داو ده يال عيدن كا مامول كسو مالي لان اي الوصو ورمي ان دق دقاقيا عيدن اي كبلابين ديگان كا اوغ halkaasii oo ay joogan ciidanka maamulka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay abaabul dagaal ka waday waxaana la sheegay ciidamada inay qorsheynayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen ciidamada SSC ee difaaca kaga jira magaalada Gumeys ciidanka maamulka Soomaaliland abaabulka ay wadaan iyo waliba go'aanka Muuse Biixi maamulkiisa uu ku gaaray in ay dib mar kale weerar u soo qaadaan ayaa waxa ka hadlay قراد عبد الله قراد سليبان قراد عبد الله قراد سليبان او قلبتا كقيب قلي شركة آية كتشيغ بلوين ترهير كوشين فارح اي جامع سياد او الغوقبتي مقالة عنجيد اي دولايت كاللاس عانود اي وحا وشيغي ان مامولك موسى بيحي اي كدون ايان نبدا ان اي قاتان دنكودا او باقي نبدا اي لودري اي اقبلان وحاسي او شيغي ان عواقب حمو اي كدلان اي سو هدي او مامول كموسى بيحي عيدا مدي سوير سو قادو او اسكو ديان ان اي ديب او لوريغان قبل كسول قراد عبد الله اي شيغي ان داد كارير سيسي قاتمو اي سن مرنبت دولان كو قادينين ولالهو داد درس كالله اي برعو بورما اي وليبا سدو كلا ديگان ندا مامول كسومالي لان هاي شي اي ربان ان اي سن نبدا اولا نولادان اناغو عدنا دولان كو منهين مدونينو ان برعو لقبو بربرا لقبو بورما لقبو هرقيسا لقبو ee waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado waxaan leenahay guriyihiina jooga war guriyihiina ku laabta dagaal dooni mayno darisnimada aanu ilaalino ayuu yiri garaad abdullahi garaad saleeban garaadka ayaa sidoo kale u mahadceliyay beelweynta daarood ee ka qayb qaatay halgankii SSC qaatumo waxa uu sheegay in beesha daarood gar ahaan harti ay ka qayb qaateen dagaalka oo inta ugu badan ay iyaga kaalin ku lahaayeen guushii halganka SSC qaatumo waxaana celcelis ahaan uu sheegay in beelweynta daarood 19% oo kaliya ay dagaalkaasi ka qayb qaateen maadaama beesha ay aad u tiro badan tahay oo 19% kaliya ay suuragelisay halganka si degdeg ah lagu xaqiijiyo تركينا المكاين نهل كان نهاي اسكوستانية واحبا دي نقا دحيا هاي اسكت دايين دار فنانتو هجوغين بريوهود بريوهود هاي اسكت شوغين برعان نار هبنين لقبو هرقيسان نار هبنين لقبو بربران نار هبنين لقبو وهاي قريه ان نار نبات كتشوغا وشيطان كسكت نار ودات اسلام النقطة المكاين تميري تولا وما سيهي دارود كميرو تشوغو وما سيهي وتركيا تركيا الله كنغو لأن يروا إمينو نهاية تركيا وينو دعينا الله بركيا يربا إلا الله أولك شيء بقولك يا التمن قاري هدي تركيا نبدا اللو دي وعيو وحا إيمان دونا وحا إيمان دونا كما يالبا إيمان دونا عباس ولقا هوا ميغا دارود وحاكت دقا الله بيجي لقا شغي دا التمن قاري بقولك التمن هرتبا حافا هاي يرها قول دركا نبدا هلو دا يو دارو ميرو تشوغ باري تابان تنبهو كو هيا انو غنو وحا نعصر الى نبدا الى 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 الى
وتركينا المكان مهل كنا هاي مستنيين واحد بدينا قد حيا هاي سكت داين دا الفنانت وهجوا جن بريهود بريهود هاي سكت شو جن برعانا ربنا اللي جبه هرجيسانا ربنا اللي جبه بربرانا ربنا اللي جبه هاي بريه نحن بس كت شو جاو شيء ده كيس كنا رضا سلام النقطة يعنى تاسار الله هاد بيجري شوار كنا الله دا ويبقى الله عاف تذكر ورد فقر دمان تد عاف ما سرع عنا الله هسي عاف ما سرع عنا الله هسي في عاف ما تبين ولا أنا بيبقى الله عاف كل جيل بيش بوش فرح الله بركة دنك كلا حلبان أحمد خليف أو كم إذا حلبان ندى قلها وكيل لدى إمام الكسومالي لان أي أجوابي جراد كجود إس سي خاتمو جراد جامع جراد علي حلبان أحمد خليف أو رباهين تقولها دلي مجالة هرجيسا أي وحا أو كهري مد هذا الكي كسو يري جراد جامع أو كسوكنا مجالة أدس أبابا هل كاسين كلان كلقاتي ugaaska guud ee beelaha samaroon xaliban ahmed khalif ayaa sheegay in aysan munaasab ahayn hadalkii uu jeediyay garaad jaamac ee la xiriiray gobolka awdal kadib markii uu ugu baaqay maamulka muuse biixi inta uusan dhiig daadanin in uu isaga baxo maamulkiisa gobolka awdal xaliban ahmed khalif ayaana ku yiri garaad jaamacow sool ayaad u tahay garaad ee awdal garaad uma tihid waxaa sidoo kale uu sheegay in garaadka markii hore uu ku taageersanaa xilibaanka ayaa sheegay in dadka reer sool uu ku taageersanaa halgankii ay wadeen oo ay maamulka muuse biixi isaga saareen hase yeeshee waxa uu sheegay in uu haatan ka soo horjoodo hadalkii ka soo baxay garaad jaamac ee la xiriiro arrinta gobolka awdal waxa uu sheegay in arrinta gobolka awdal ay u taalo beelaha ka soo jeedo iyo waliba dadka degan gobolka awdal xilibaanka ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dad ka soo jeedo beeshiisa oo saddex qof gaarayo ay ciidamada xaq-u-dirirka SSC qaatumo ku xireen magaalada Laascaanood waxana uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah oo aan ka qayb gelin dagaalkii ciidamada SNM ay kula jireen dadka deegaanada SSC qaatumo hoggaanka SSC qaatumo ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu horkacayo ayuuna ka dalbaday in dib u eegis ay ku sameeyaan oo la eego xaqiiqada dhabta ah ee dadkiisa saddexda qof looga xiray magaalada Laascaanood oo la soo daayo haddii ay caddaato inay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah haddiise ciidamada ay ka tirsanaayeenna ay sii xirnaadaan ilaa inta laga gaarayo waqtiga ciidamada iyo maxaabiista la kala qaadanayo anigu garaad jaamac garaad cali horta waxba odhan maayo garaad jaamac garaad cali magaal uu leeyahay magaaladiisina maanta wuu haystaa waa u madax bannaan yahay garaadkana mid baan anigu leeyahay garaad sale anigu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo dulmigii maanta waad ka guulaysateen xaq nooguma lihid maanta inaad haddana goboladii kale Soomaaliland inaad soo qoryo qoryayso oo aad ka hadasho aduu sool baa u tahay garaad u tahay awdal uma tihi wixii reer awdal iyo wixii reer Soomaaliland ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya kulli ixtiraamana wa ixtiraam badan kuwa haya howlahaad wado ka bax deegaankaagii u tasho weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon barka ciyaan ka soo noqonin taada u tasho dadkaaga isku habayso taasaan isaga leeyahay ugaaska guud ee gadabirsi ama samaroon ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay welina may dhicin dee ugaas banaan joogo dadkiisii dalkiisii loo diido ama waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado ha lagu soo celiyo roog casa loo dhiga baan u lahaa waayo waa nin Soomaaliland u dhashay wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu bedelaan arrinta ayaan la dheersamaan oo aan oran lahaa xukuumadduna dib raali gelin ha uga bixiso ninkaa odagana hal raadiyan oran lahaa laba qof maahay waa saddex qof weeye saddexda qofna waxaa laga aftuubtay oog dusheeda may ahayn dad ciidana may ahayn dad dagaal ku jiray waxay ahaayeen dad reer miyiga xoolo dhaqataa oo ay sii kaxaysteen nimanka jamaahiirtii markii ay ciidamadeena soo jabiyeen saddexdaa mid ka midii waa dhaawac si wanaagsan baa loola dhaqmay oo caafimaad qabaa
mid kalena wuxuu xiran yahay oo caafimaad qabaa oo wuxuu ku jiraa jeelka ku jiraa mid saddexaadna waxa haysta ciidanka cabdimadoobe ninkaasi communicationkiisa ugu yidhi labada kalena waan la xiriiraa waruntaayo saddexdaan nin muddo badan baa la haystay marka waxaan anigu maamulka meesha joogay odayaasha ee garaadada waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidan kuma jirin horena anigu qaar ka mid a waan kala hadlay waxaan ku yihi hadday ciidamo yihiin ood ciidamo ahaan u qabsateen oo degaaleedu kula jiraan haysta waxaa mustaqbalka ciidamo la isdhaafsanayo ah ku jiraan haddii se ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jira ood qabsateenna sabab alla sabab aad dulbaantu ku haystaan ma jirtaane fadlan saddexdaa nin waxaan ka codsanaya inaad soo daysaan